كحنو بدا حستو 24 تي في سيدا اينا ودا اغن هيدا وعدول كا كورونو هو ودوني دا كوفا فيا اسلامر كانا سبابي اينا سو سعود كا ادون كا قبي هان بلا توجيهي ايا واحا اتيرا اينا او ساميوين كويا شاي دقالها ادون كا ما داما لا توجيهي سو سعود كا سبحن مادي هورا ايا ساكا ايا تلفشن كا عالمي غا بدا عصو بوغداي سوقا قدارتي مقالا دا الله سعانود يضانا اي قناع تطودو نوشيغا ان اي قدارتو غتي ما دي توبيا ما داما بيرها كويا لا مقالا دو اي سان الهين dalgaya kala duwan oo ka soo go'a beerahaasi isla markaana ka feyn kara bulshada gobolka qudarta ayaa ka timaada dhanka Ethiopia dalkaasi oo kiisas badan oo caabuqa coronavirus laga helay dadka iyo qudarta ka ganacsada ayaan weydiinay hadii ay xukuumadda Soomaaliland joojiso qudarta ka imaanaysa Ethiopia saamaynta ay ku yeelanayso bulshada gobolkaasi baanu leenahay qudartana bela kuma jirto dadweynaha badankiisuna wax ku nal cudurkana Ilaahay ba haya ilaahay baan ka ka magan galay waxaanu ahay dad muslimina qudartaasna boqolkiiba 80 waxa weeye faa'iido ay u leedahay dad ba ka ganacsada dadna uu ku sii daba nool yahay aydaane hadii la joojo inta adduunku kala safoobaya waa wax yar maxay aydaane wax la baxnaaninayo waa wax yar cidna u dhiman mayso haddeer qudrad waanu haysanaa maasha Allah beerahayaga ka soo baxday maxay aydaane halkii inta kalaba waanu haysanaa yare baradada nagu adag baradadan halkeedii bucur baanu haysanaa noo galaya maasha Allah inta wax la kala hubinayo aniga aqoontayda aan dhiibto wax dhiba ku jira ma jirto cudurkan Ilaahay ba haya oo maxay aydaane cudurka dawa la kala qaadi kara waayo waxaanu waa xanuun xanuunku waa gaaliye islaan ma leedahay xanuunku markuu iska duulayo dhulka cirka iyo dhulka dhexdooda marayo taqafki doon ku dhici kara ayga caafimaad ku jiro ee waxina taray ee qudaarta aan laga maarmay waa qoto daruuri laga maarmi karo iyo raashinka nooga imanaya dakadahan ayaa laga xirin hadii kala si xirbar arba dhacaya dadku way isqalanaya xaad baa imanaysa naftaba la qasho qofka hadii qudaarta iyo laga xiro raashinka badda Soomaaliyeed meel kasta ay joogan ba qaadka iyo dadka shacabka isocunaya in la joojiyo isdaafaya qudaarta Itoobiya saameyn farabadan baynu ku yeelanaysaa joojinteedu sababan deer dadkii aan ma helaan oo ma helaan qudaarta anfacaysa dadka ka soo gooda qudaarta Itoobiya saameyn farabadan baynu ku yeelanaysaa waynu u dhaawacmaynaa marka laga joojin karo dad badan ba ka ganacsada waxaan ahay anigu maama beeraleyda gobolka Sool ka mid ah maxay ay tahay waxaan beeraa beerahanu beeranaa waxa ka soo baxa nimcada ah nimcadaasa ka soo baxda barbaroonigiila oo liintiila oo yaanyadiila oo babaygiila oo bocorkiila oo salarkiila oo basbaaskiila kan waa liintii kan waa basbaaskii waad wada aragtaan waxa weeyaan waxaan ku wacyigelinayaa oo aan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay ciidooda aaminaan oo ay ciidooda maxay ay to beertaan Ciftaax Marshal badda Astuun 40 fi Los Anod.